بيغا لغا سو دورتا ديغان بارلمانيت كاي جارا يا جيي غوبتا اي دغن يهين ريميغا هامو اي كودان سدان بيها وحانا وشيغين وكريي بويدو سي لوغو شبا بيو ما داما اي وريه غرين ان بيغا يا غوبتا جيي راشين وحانا وغو باقاي عيد كستا ودوني سين اي عاوسا داد كاسين اي وفرانتهاي مشموع أحمد عباس حسين اللي ولها اللي يي تفيقة يونيفرسال وحا هذا الذي سيكم إذا ها إيري دان إجارة أما إجارة كونستيتوينسي وعوار أدو كلون وريه بيها وكدي كونستيتوينسي كان أوكالي واي مركا حدنا وحاد مودة كينيا سيدا دوكسونتين سيدي نبقوني tawankii oo sharciga cusub imaaday laba dowlad ayaa jirta dowladda dhexe iyo dowlad goboleed ayaa jirta haddana labadii dowladba waxa aad moodaa inay la yaadi aad iyo weyn ugu ahayn dadkii oo deegaanka nijaara waxay la waayay hor markii awaaro sidan ka dhacaan waxa la arki jiray talaabatan aad ugu weyn tuuta bari la arki jirtaa la dhigi jiray baashi la dhigi jiray yellow maize baa la dhahay jiray jirtay galley waxa la keen cagaarada maraykan laga keenay agar miyey mas guduud keen qotoba haddana dowlad gaaris accountna gacmaha iska laabatay hal gaarib ay soo dirtay constituency ga inta dhan oo inuu biyo geeyo oo sidaad odayga iga horeey sheegay marna gaaris aaday marna masamaan aaday ayaan hor waxaan joogay mandera county ga mandera waxay kireeyeen 200 iyo konton iyo laba gaari county ga loo geeyay inta abaarahan lagu jiro hadda kullay tuhad mooday inay naga nasiib badan yihiin marka haddana waxaan u baaqayaa dawladda county ga Garis iyo dawladda dhexba waxa aminaad oo degdeg ah in la soo gaaro dadkan maxay leh hadda ila saacadda la joogo wax bilaadana dhinta ma leh laakiin xoolahi iyo xayawaanka waa dhamaadeen marka midda ku xigta waxa weeye talaabo degdeg ah in la soo gaaro waayo waxa halis ah dadka bilaadanka inoo gaajja iyo biyaan oo gudana u dhamaadaan dadka deegaanka ayaa sheegay inay abid arkin abaartaro kale oo ay tahay mid aad u saameysay reemiga ayagoo sheegay xoolihii inta badan inay dhaafeen waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga Universal la hadlayay saamuleyna waxaan filayaa hal dhibaato jirta dadka daday sidan ku sii socoto mushaarkooda la qaybsan doonaba maxaa eri maalaalahay eri uu dhamaaday waa ka tagaa adigana su'aal gacmaha naqday loodan wixii laga sheekayo wixii nin walba soo bixi doono lama sheekaro hadda halka dibaatada saa u fara badan aa jirta waxaan leenahay dowladda inay gargaar ay noo fidiso xagga biyo iyo xagga baad booyada aa la soo diraa la dhee booyadaas saddex hal anagu waxay keeneen oo agartay majal laba maalin kelima meeshan wax lagu soo hal maalintay ku shubeen maalinna meel uga iskala lagu soo shubay marka waxaan leenahay muxuushmaha maanta duul taagan yahay kuraag dadkii ku rid lahay dhibaato xun buu ku jiraa habeen iyo dharaar inaad taagnaato yaan ku aad kaaga codsanayna oo markona haateen aad jiifan aad hurdin ilaa midan laga baxo inaadsan hurdin wax weyn oo gargaar weyn aad samaysay waxaan samaysay ceelkan maanta hadii adi aadsan qudin maanta meel lagu noolaan lahay ma jiraateen waa mahadda horta abaalka mahadda ugu weyn taas taas waad ku dadaashay dadaalkii kan aad samaysay waxaan rabnaa inaad dadaal dheer aad sii fulisaan dana aad u sii dheer inaad sii waddo waad dadaashay dadaalkan dana inaad sii labalaabto aad u labalaabto taasaan rabnaa marka ceelkan muhiim buu noqday maxaa yeelay 7 location oo isku soo kacday iyo burra ilaa ilaa kuma dargam gaala cidii fadhiday dheertu dhiir wadaadka lahay rekol kulli meeshan ay fadhaan halkan ceelka la isugu imaado la cabbihay wuu dhammaan waaye haddii dowlad ahaateen ceelkan ma dhammaadeen haddii 10 bilood ahaateen uu roob uu socdo xoolo maba noolaadeene dad hadduu noolaan lahayna 10 bilood ma dhammaadeen ceelkan nagama go-een marka ceelkan horta mashmaha aad aad u dadaashaaday maalintii nabaqodaysa anaga waxaan ku dhahnay waxaan abaar nagu keenay naga daasiidaan ku dhahnay anay dagaalaa waan kula galnay maantii aad aad noo bardaan qoraxdiiyo ilaahasha waxaa tiran imi darateed waa celinhay walaalo ma 1980 iyo afartii a waxay dhahen jiilaalkan oo kale aana soo marin anaga abaartan oo kale aana soo marin had waxaan u malayna ilaa saacaddan annaka haddaanahay sida khaasatan county government wax balaanan u hayno ma jiro wax balaanan u hayno ma jiro hadduu maanta hadda roobka uu bilowdo biyahaas waxay aadayn baddii 2 bilood ka dambena waa la onaani national government ayadana waxaan u malayna waaiyadana waan hoos imaanaynaa waa sidoo kale 10,000 waa inoo keeneen laakiin mheshimiwa the national government waxaan kabilgaran welima khaasatan magaalada sangaa'ilu magaalada waxaan u baahannahay uma baahannahay ceel 10,000 uma baahannahay waxaan u baahannahay ceel 100 oo magaalada piping lagu sameeyo
مش مهل لجسره وأنا ليالي كلا مركب وحن أد أن أنت عن منطقة كعمبري هنا نشل قف من أد أو قبر هنا مجال السنجايلو إن لجوق سدح وطبعاً وسدح من لجوق القدي هندارو سنجايلو يجيدلون sidoo kale jaar waxay ka mid tahay deegaanada ku caan baxay ciddoodka kuwaas oo ku jira badada loo yaqaan Bonne Forestier ciddoodka ayaa bilaabay dhimasho kadib markii ay waayeen biyo ay cabaan iyadoo ay ugu daran tahay loogisida ama gisida nimba sidoo yaqaano hay'adda u qaabilsan ilaalinta ciddoodka waddankani Kenya ayaa waxay bilowday in ay biyo waraabaan xaaladda abaarta ee deegaanka Ijara ayaa u muuqata inay ka sii darayso halkan waa Sangailu oo ka tirsan Ijara district wartan aan dhex taaganahay waa war ay dad badan biyo ka cabi jireen balse haatan waa mid eber ah dadka deegaanka ayaa sheegay muddo 70 sano ka hor ah inay ugu dambeysay abaartan la mid ah Samsam Cabdi Kariin Universal TV Garissa